muqdisho uga magaalada dhigista qashinka xaafadaha iyo jidcadayaasha waddooyinka sida aan la socono qashinka inta uu ku jiro ayuu cudur kuu jiraa sidaas ay tahayna meel kasta ama bugcad kasta oo muqdisho ka mid a waxaa daadsan qashin gudaafad ah oo si aada u wasaqaysan taasi oo la waa maamul daraysan oo arrintaasi wax ka qabta ama dowlad ama hay-ad u xil saaran oo ay ku jiraan shirkadaha lacagaha ka qaata qoysaska deegaanada ay ku yaalaan haddana aan waxba ka qaban kana qaadan qashinka ama haraaga waxyaabaha ay isticmaalaan waxaan i jira goobihii qashinka la geyn jiray in guryo laga dhistay magaaladuna ay ku fiday si walba ay u dhacdada dhulka danta guudna ka baxay ayna noqoto dhul shaqsiyaad ay leeyihiin qoysaska muqdisho qaarkood ayaa arrintaas cabasho xoogan ka muujiyay waxa ayna sheegeen in meel kasta laga hor istaagay inay qashin dhigaan waxa ayna ku sifeeyeen inay mari waayeen ilaalada xaafadaha laga sameeyey kadib markay iman waayeen hay-adihii shaqada ku lahaa xilli ay bixiyeen qarashkii bilaha ahaa shirkadaha ayaa ku dooday in qashin aan la dhigi karin magaalada dhexdeeda balse waxaan iska warheen shaqaalaha oo aan fulin amarada la siiyo iyo maamulka shirkadda oo aan sameyn wax dabagal ah maamulka gobolka banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka ayaa si iskumada ula dagaalama dadka qashinka ku shuba waddooyinka waxa ayna samaysteen dhallinyarada ilaalada dhigista qashinka xaafadaha waddooyinka iyo jidcadayaasha inkastoo taasi jirta ayaa haddana ilaa in la cilmi egtay waxay fursad u heleen in waddooyinka ay dhigaan qashin ay ku daaleen sidistiisa markaana ay neefo ka soo fuqdo sida uu u sheegay mid ka mid a dadka deegaanka oo haleeli waa in gurigiisa qashinka laga qaado xilli uu diyaar la ahaa qarash kasta oo ku baxa qaadista qashinka wuxuuna intaa raacay in la waayay godadkii la qodi jiray iyo ciyaalkii loo dhiibi jiray in laygu dacweeyo qashin eriddayda horteeda yaalo in laygu dacweeyo la yidhaha qashinkan meesha ka qaad waayahay haddaan ka qaadan nahay halkeen geynaa ani mar inooma timaado mar hore waa imaan jireen baawura imaan jirta khamiiska khamiisaa la qaadi jiray qashinka haddana waxaa dhacday in macnaha laamigana qashinka aan la geyn karin biyana aan hadda intaa dharkayga lagu dhaqaa fiiri waa qol dhex waa lagu dacweynaa tabarna uma haayo yaa inaa guriga dhexdiisa god laga dhex qodo aa dharka lagu dhaqaayo intaasoo dhibaata aana haysato mana geyn karna laamiga qashinna ma qaadi karno laamiga ma geyn karno oo dadaa qori haystaba nin abadaa lagugu soo nusaabaaday haye qofkii gudina yaad u qabsanay adi adaa qashin qaadaye cabsi aawadeedaas qashinka eri dorteeda noogu yaalay eri dorteeda ku yaal waxaa lehe xaabitaa waa uraysaa qashinaa yaale qashinkaa qaad an maalin kastana god maba faaigi kariba alehaale gabdha yaryaraa guriga ii joogo godna maba la faaigi kara meel god laga meeshaa ad taagantiino dhan waa wada aasan tahay qashin leh saas eh yaa marka wax waa dhibaan qabnaay dhibkaas hanoola dhaamo dowladda hadday wax nagu tarayso oo macnaha masaakiinta wax oo lagu taraa diyaar la eg wax kasta inaan iska bixino lacag haddii gaarina lasoo diro oo macnaha maalin kasta khamiis kastana laga qaado lacagtayna diyaar waa dhiibanaynaa adaga macnaha dhibna ma haysta alxamdulillah waxba waa cunow haynaa mogtaa qashinkaasoo uraa maalin kasta wajigaani yaalo ha nadaafadda hana laga dhaqaajiyo dadkayna waa haqqarnaay guryahayna waa nadiifsan karnaay laakiin qashinka meelan geyna ma hayno farta koona ciidankaaba nagu wareegsana intaan geehayna godka minanka guryaha dhexdadaa laga faagaa aaka haddaad qodid mee intaad qodid intaa qashinaa ku jiro asagoo qashin ku jira aa la faagay hadda qashinkii qashinka le lagu sii daray meesha albaabka aad ka soo gashan oo banaanka godaa ka faagan oo weyn xaafadaan oo dhan labadii qofooda qoyska oo ii dhabeed iyo aniga waa ku wada shubanay godweynaa lagu shubay meel lugta la dhigaayo male adiga dhibaatadaas aana haysato marka aniga aad ugu dambeyn aan diraa ina macnaha gabaarida qashinka qaado nala siiyo oo macnaha wixii lasoo sheegana aan diyaar u ahaano bismillah magacaygu waa nimca xuseen qashinka waxaan ku qabnaa dhibaan ka fara badan qashinka waxaan ku qabnaa dhibaan ka fara badan cudurro inuu keeno waxa waaye qashinka intuu kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa waxa waaye marka dhowr nooc loo kala degan yahay adiga inta ugu dadaalka badan qofka ugu dadaalka badan godoo qodana isaga gubaaya inta kalena laamiyada habeenkii la dhiga ee maxay aheeday marka qashinka dhib badana qaarna ma iska daryeelaan oo soo guriga ugu yaallo yaa horay gadaal shuban iyo matag shuban iyo matag cudur oo dhan marka meeshaasuu ka bilaabanaya ay dhacdaa oo qofkii inta la qabto ganaax laga qaado gudoomiyihiisa lagu soo raadiyo oo ganaax aan tabartiisa ahayn haddana laga qaado ilaa qofkii qashinkii guriga hadduu ka buuxsamo mu cunaayo meel uu geynaayo malah meel uu geynaayo guriga qashinka waa ka buuxsamay meel uu dhigaayo malah habeenkii ula dhuumana wallaahi waxaan u nadiifiyaa qashinka markii aan xaaqo qoyaanka iyo raashiinka iyo waxaas xiriga ka dhalan karo dhan waa ka ilaaliyaa raashinka meel gooniya xoolaa loo geeyaa qashinkao qalalana meel lagu shubaa markuu qashinkaas la aruuriyaa haddana god aan u qodaa aniga khaasatan godkaasaan nafta soo gadaa aan ku gubaa kharashaad aan ku bixiya waa jirtaa waxaa la samayn jiray godaa la qodi jiray dhulkaa god inta laga qodaa lagu duugi jiray
عرضي ماشي مالك كوتئ واي وعريري مالك تسيد لو قضى واي بحسد مال قد لو قضى أي ملص قف هذا أنت كع قاضي وهذا كع ديرين أي مجر ساس درت هذا وحقوق اللي في قد دير إن القضاء وقشين كم كوب بحسبه وأنا خش بقى أنو سليتر نفتح أنكو جو وكل هاي توحى عطسنا يا قشين كانوا وح نجع عون كرا إن محي هذه قادس تيسة هذه اللي هلي كرا إن هلو ها حاجة نظافة حاجة عافية ما عندنا نوم فينا ومحي هذه عافية ما تكون قدرية هاي وحواي قشين إنه وح لسود ويستمع تانا جع عون كتان كل هاي تقشين كان وحنا جنا ضيفية عن عطسنا عشان كده ما فوق أبنا مر وجيري لما اللي باو في مرة كبير الله تجمعه ورتين وابحين مر وجيري لما جبان عشان كده فوق ره قول كأريري واي مر وحنا وطجين لما لا فهمت ولا عشان كم فوق هذا عشان كم واحد فوق هذا رين تمام كنا ها فوق هذا حتى الميلة هذا سيد كان قط وملين ها إيه نتاع تنا فوق هذا وفوق هذا المر مرة بهيشون وانا أورا له وانا سيا له تروح له فورا أذي مر وانا سيد درا له ما أذي مل جينا مل عشان خد وملين حتى جاي أوكي سوق على الميلة أنا فوق دجا وانا بها من أركي عشان خد واي سوق على سوق دجا ما أركي لا في سوق هذا أذي ما بلا كلا دري ما يبقى كار إنه إيه إن الغو قدر ما بكلا فهمي ماشي وهذا أريري واي وعلى سيد درا كاي يا مو يا يقدر يا قف قدر تملا الغلاء ها جاك يقر قشن كمان سيب ده هبا حارق جو الدنيا وحمر كمان لك على جينا من لماشي وها مل أريري أوعد جبت قشن قال اسم أنا هبيل شير لين ما أقول بفر سنة مية واس ما أتكلم أنا ما بلا أقول بها فتة قشن قال بعض لام لجينا والغلو سؤالنا وفق أنا مقيل سؤال قدامي وهي أول يوم رمضان عشان بس أشين لا من لا وهم أختي وها بوشش قصة أضمة تقدر لو نصيحة هذا الجارسي فهذا بس أشين يمكن أنا ما قاعدة جعلنا هنا وفق قاعدة إنما هي سر مرمرة شن تقوم ما بلا وجدوا جاي على تمام كل نص دولار مرمر قف جدا قط ولا يأك وحساس بخاطر قشن قلت بس سوق ناقشنا مرمر أدي يعني بابوس كسرنا مرمر ألسيا يال ما جاري العقد سكوت بس إنه جاري إنه نجا قاعدة أنا مرة مسودة أقول أسكوت أنا أفضل أنا أقول لك ganacsatada ee dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegay in ay gaartay xilli ay qashinka la raacaan mooto bajaaj xaafad ilaa xaafad marka ay maqlaan in shirkadu joogto xaafad Heblaayo Muuse Maxamuud Ciiso Televishinka Caalamiga ah ee dawladda Galmudug magaalada Muqdisho